saxawada Soomaaliya sidan horeba u sheegay da waxa xukunta inta lagu heshiinay ay kaaw ee muqdisho laga ma xukumo Hargeysa laga ma xukumo Nairobi baa laga xukumaa hay'adda ay kaaw qaramada midoobay maqusha system bay leedahay wasaaradda duulista ee Soomaaliland aanu ku monitor gareynaan kula socono diyaaradaha hawadeena soo gala diyaarad walba waxaanu haynaa registration numberkeeda waxaanu haynaa maalin walba iyo saacad walba diyaaradaha soo mara registration numberkeeda نوع أي تاي ما إيرباص با ما بوين با هل كي كتمي يا هل كي كسرعته يو فلايد نمبر كاه أنت بوا هنا يو نوع أي تاي على كيس ذاته كقدر إيرويس ديار هذه دوالة صعنا روت كي مرة إنه والله صعنا وأنا استعمال يعني هو ده نيمك هو استعمال يعني أنت والله صعنا كيودن بيسا كا مركي وحي سومر يعني إيران عمان بيكسوريجيان يعني halkaasii ka soo galayaan marka yaman dhinacay ka soomaaliya halkaasii ka soo galayaan ee maxaan ku lahaa ee laas qoray ka soo dhacan hawadeena laas qoray ruudka Hargeysa dusheeda mar halkaasii dabada waana inta badan diyaaradaha tagaya ee Entebbe oo Uganda ah ee maxaan ku lahaa Ethiopia ee maxaan ku lahaa wadamada South Africa kuwa tagaya dhamaana Soomaaliya marka waan la soconaa maalin walba inta ay flyda isticmaalaan ama diyaaradaha kale Ethiopian Airlines baa u badan Emirates baa ku xigta